afayeenka ciidanka dalka Masar Taamil Al-Rafaaci ayaa sheegay in la soo gabagabeeyo dhoolatuskii wadajirka ahaa militariga Masar iyo kuwa Imaaraadka ee lagu qabtay gudaha dalka Imaaraadka. Dhoolatuskaas oo lagu magacdaray Sayid Sadda waxay labada ciidan tababarkooda wadaagsay nidaamkii tababar militari ee ugu dambeeyay dagaalka ka dhanka ah kooxaha ay ugu yeedheen gagixisada. Ciidanka isku dhafka ee Masar iyo Imaaraadku waxa kale oo carbiska ku qaateen sida loogu dhex dagaalamay deegaanada ay dadku ku badan yihiin iyo baartilmaameedyada khaaska ah iyo qaababka loo kala furfuro qaraxyada. Dhoolatuskaas oo socday muddo labo isbuuc ah ayaa waxaa kaloo ka mid ahaa casharo la xidhiidha tababarka militari iyo howlgallada sirdoonka, habka loo fuliyo duulaanada wadajirka, iyo isdhaafsiga khibradaha ee caqabadaha ka taagan mandaqada.